agaasimaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo Cumar Cismaan Miigane oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha xarunta Soonyo ayaa waxa uu ka warbixiyay safar ugu maqnaa wadamada bariga Afrika gaar ahaan wadamada Kenya iyo Rwanda waa kan isaga arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waxaan safar dheer oo qaatay muddo 20 sha ah aan ugu maqnaa wadamada bariga Afrika gaar ahaan wadanka Kenya magaalada madaxdiisa Nairobi iyo wadanka Rwanda magaalada madaxdiisa Kigali safaradan oo ahaa qaar qorsheysnaa iyo runtii qaar aan qorsheysnayn balse ka dhashay dadaalada ku qorsheysnaa waxay lahaayeen ujeedooyin door ah kow inaan abuurno xiriirdo cusub oo dhexmara dalada dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Soonyo iyo deeqbixiyeyaasha kala duwan ee caalamiga ah sida hay'adaha UN-ta hay'adaha caalamiga ah safaaradaha iyo ururada maxalliga ah ee sida dalada dhalinyarada Soomaaliyo ku hawlgalay arrimaha dhalinyarada iyo inaan xoojino xiriirradii hore u jiray ee ka dhexeeyay run ahaantii dalada dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo deeqbixiyeyaashaas laba inaan ka qayb galno shir weyne lagaga hadlayay lagagana arinsanayay arrimo ku saabsan qulqulka bini'aadanka gaar ahaan tahriibka iyo aafooyinkiisa oo ka dhacay magaalada madaxda Kenya ee Nairobi saddex inaan ka qayb galno annaga oo magaca qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku matalayna shir weyne caalami ah oo ka dhacayay magaalada madaxda Rwanda ee Kigali oo ay ka soo qayb galeen run ahaantii in ka badan 90 dal iyo daneeyaal kale oo aad u daneeyay arrimaha runtii ee Afrika waxaan safarkay ka bilaabay 3 July waxa waa safar runtii waayihiisa leh waaya aragnimadiisa leh Ilaahay samahadii ha ka gaadhee waxaan noo hirgalay waxyaabo badan oo markii hore aan ku taamaynay amaba aan u durasinay iyo waxyaabo ka badan qodoraskii safarkayga iyo ujeedooyinkaygii waxaan la kulanay hay'ado kala duwan oo ay kow ka yihiin hay'adaha qaramada midoobay gaar ahaan dhammaanba hay'adaha ku shaqada leh arrimaha dhalinyarada oo aan kula kulanay xarunta guud ee ay degan yihiin hay'adaha UN-tu ee magaalada Nairobi waxaan uga mahadcelinaynaa agaasinka kulankaas ee wakiilka cusub ee la taliyaha ah arrimaha UN-ta la taliyaha dhalinyarada ee arrimaha UN-ta oo runtii hawshaas noo soo qaban qaabiyay waxa kulankaas joogay hay'adaha UNDP UNICEF UNFPA FAO UNIDO UNODC ayaa dhamaantoodba joogay waxaan sidoo kale runtii la kulanay hay'ado badan oo caalami ah sida Interpeace hay'adda DDG waxa kale oo aan la kulanay safaarado door ah oo ka mid tahay safaaradda Mareykanka safaaradda Canada sidoo kale waxa uu hambalyo u diray carwada sanadlaha ee Hargeysa International Book Fair iyo muwaadiniinta hirgeliyay waxana hadaladiisi ka mid ahaa kala halkan hambalyo aan uga direynaa toban guurada ka soo wareegtay Hargeysa International Book Fair oo dadkii ay ka yihiin runtii Haldor Musa Chama iyo Ambassador Ayaan oo dadaal badan runtii arintaas soo geliyay guud ahaan dhalinyaraduna ay ka ahaayeen runtii qayb iyo aqoonyahanka kala duwan agwaanada iyo hogaamiyaasha dalkaba waa farxad weyn bay noo tahay in aqoonti maanta oran karno toban jir way ka badan tahay wax akhriskii iyo kobcii waxbarashada iyo kobcii qoraalka iyo akhrisku inuu toban jirsaday Cumar Cismaan Miigane agaasimaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ee dirtu ku dhaxmartay deegaanada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag waxana hadaladiisi ka mid ahaa waxa aan sidoo kale halkan baaq uga jeedinaynaa runtii walaalaha iyaga dhalinyarada ah iyo guud ahaan waalidiintayada kala duwan ee deegaanka Darar Weyne ee ka tirsan degmada Ceelaf Weyn
shaqaaqadu dib uga soo cusboonaatay oo aan ugu baaqayno in nabad wax lagu soo dabaalo. Xanuun iyo dagaal waa la soo maray, maanta qofna looga sheekeyn maayo. Dadka iyaga yar ayaa ka dhareegsan dadkii u soo joogayna hadalkeed badda. Waxaan si naxariis iyo kalsooni ku jirtaba aan uga codsanaynaa in qori aan wax lagu dhammayn karin, hadal iyo isu tanaasul wax lagu dhammayn karo daacadnimo ku jirto. Waxaan kalsooni way ku qabnaa wixii aan ka soo barannay, waxyaabihii ina soo maray muddada 26 sano ah ay jirtay Soomaaliland, in aad sida ugu dhaqsaha badan leh ku soo yegleeli doontaan arrintaasi nabad, annaguna aanu aad u adkaynayno. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.